leeyahay ugaaska bini aadanka waayo xeerka ciise wuxuu magan geliyay oo wada xukuma wax alla wixii bini aadana waa maqlayseen mahmaahiisi gaalku camalkiisu baacade waa ciise macnaha xeerka iyo dhaqanka marka waxaan leeyahay ugaaska ummaddu wajigay doonto hay lahaato haddii hoos looga sii daadago ugaaska saddexda dal ay ku bahoobeen Somaliland Ethiopia iyo Djibouti halka meel aan uga sii kaxeeyo oo aan anigu uga daadago ma garanayo ilaa hadda waxa weeyaan ugaasku wuxuu dhaqan u yahay siyaasadda wuxuu dhaqan u yahay siyaasiyiinta wuxuu ugaas u yahay culimada iyo diinta wuxuu dhaqan u yahay ugaas u yahay dhaqanka Soomaalida wuxuu astaan iyo calaamad u yahay nabadda ayuu astaan iyo calaamad u yahay waxaan kaloo idiin sheegayaa markaan waraysanay raggii gonda ahaa ee noogu yimi meesha leeyahay Djibouti markaan gogol dhig ahayn waxay noo sheegeen inuu ku barbaaray ugaas Mustafa cibaadada maalintii la qabtayna uu soomanaa taasina waxa weeyaan lib iyo sharaf labadii gelinba inuu roob iyo raxmaad daay hadal badan ma oranayo waxaan leeyahay ugaaska mood baan leeyahay waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu hambaliyo gabdhihii qiimaha badnaa ee halkan ka gabiyay gabayada aad iyo aad u fiican oo aan oran karo ragga way ka gabayay wanaagsanayeen waxaan kaloo oo aad iyo aad u mahadnaqayaa gabdhaha iyo inamada iyo dhalinyarada ku labisan dharkii qiimaha iyo sharafta badnaa ee dhaqankeena suubani ahaa ayaan aad iyo aad si gaar ugu sii mahadnaqaya waxaan leeyahay saddexda magac ee wanaagsan waxa igala sii cajab badan aniga magaca Wacays la yaado waxaan doonayaa inaan idin sheego Soomaalida magaca ugu wanaagsan waa magaca Wacays la yaado dhaqankeena gabdhaha magaca ugu wanaagsanna waa Bareera waayo dhaqankeennii marka gabadhu reerku hore caruur ugu dhalan weydo alla bari baa loo sameyn jiray waxa la oran jiray waa loo dhagax ridi jiray Bareeray soo wadaa waa gabadh Wacays bay soo sidaa waa wiil waxaan leeyahay magacyada waxa weeyaan halka ciise dhigay iyo inshaarada iyo karaamada intuba meesha ilaahay weeye aad iyo aad baa u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi waxayna soo gaaray imika oo xafladda gadaal naga soo gaaray oo aan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ugu yeero ugaaska beesha direed afkeeda ku hadlaya Cabdinaasir Ismaaciil inuu insha Allah nagala qayb qaado xafladda hambalyeynta duceynta aad baan ugu yeerayaa ugaaska beesha direed Cabdinaasir Ismaaciil السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحي لدي لا هورا لو يري ugaaska ciise magaciisa waa ka weyn yahay waa Soomaaliyeed Soomaali meel kasta ay joogtaba kii isu keen Allah ka dhigo kii dhibka iyo dabkana haysta naga qaada Allah ka dhigo geedkii aan ku harsanayn Allah ka dhigo sharaf bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca direed inaan ka soo qayb galo walaalaha iyaga ciise ugaaska ay doorteen aan kala qayb qaadano dir meel kasta ay joogtana way u hambalyeynaysaa Somaliland Djibouti iyo Ethiopia ayaa caawa carabka u badnaaye Soomaalida Kenya deganna way u hambalyeynaysaa Soomaalida Kenya deganna way u hambalyeynaysaa Soomaali meel kasta ay joogtaba ugaaska way u dabaaldegaysaa marka waxaan idin sheegayaa ugaaska kii ha noqdo ummadda dhan isu keena dabka geeska Afrika ka socda kii damiya annagana insha Allah taala waa la shaqaynaynaa waana soo dhawaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo ballantaana waa qaadnay Ilaahay idinkiis marka waa ugaaska waan u hambalyeynaa aad iyo aadaan u mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay xafladana waan u mahad celinaynaa marka waa ka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu فرح waxaan ka imiday magaalada Bristol
waxaan u imiday hambalyada iyo raayraynta iyo farxadda ogaaska insha Allah si fiican way noogu dhacday cid walina way ka soo wada qayb gashay aadna waan ugu faraxsanahay markaas waxaan leenahay ogaaskii jira ee jirimaaday caafimaad qab iyo cimri dheer si Ilaahay ka dhigo ogaaskii aan ku raynay ee nabad iyo barwaaqo qolku Ilaahay noo bariyo Ilaahay dhulka nooga dhigo Ilaahay nooga dhigo maanta maxaad u aragtay bedel lagu dhigay magaalada London adigu ka soo qayb gashay maanta aad ayaan ugu faraxsanahay maanta farxadan iyo maaragtay munaasabadan ugaas wacays loogu talagalay oo loo kala hadin dhamaan maaragtay dadkii Yurub joogay meel kasta ay joogaanba Yurub oo dhan waxaan u rajaynayaa inuu noqdo kii oo maaragtay cimrigiisu raago kii cadawgiisu jabo halkaana salaan iyo tahniyad iyaan uga dirayaa dhamaan isaga iyo wixii dadka iyaga oo dhan meel kasta ay joogaanba dhaxkaltu caawa kale waxa uu timi qaybta madadaalada iyo heesaha maanta maxaad ugu soo talagashay aad balaynaysaa ogaaska iyo munaasabadan aad ka weyn leh ma heesaha hore u badqaadaysa mise hees cusub oo soo sameeyay waxa loogu soo talagalay kaligeena ma fanaaniin oo dhan meel kasta ay joogeen waxaan aan arkaa fanaaniinta in la kala hori kari laayahay oo heeso wada cusub oo ammaan iyo duca iyo dhiirigelinba loogu soo talagalay ogaaska iyaga taas ayaan ugu soo talagalay caawa taasna waxa